بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كسر شركة دينيز نيوز وزي واحد كمية الحكومة دي وراء حلك أهدى أي ساعة في حكومة الوقت اللي قلنا ما ذي حلك اللي وراي يسي سلام عليكم ناس حلكم ولا يسوى واحد كمية تقول تدي ولا هذا الله خاتمه ولا هذا الذي حكومتنا بسوب ولا هذا الله تنبيه ليه السوق من لما هيو عن خلف دور تشير أو البعين تكال وطن كشيء إن ولا هذا الناس تعيش وسؤالان إن لا حد وح ولا هذا الله مستفع عن سؤال سيدو كلا على خلف darab ee maalo tole baarlamaanka ku shiriyay la saxanow Soomaaliland degdegay soo baarlamaan Soomaaliland leh sana baarlamaanka guud ku shiriyay aan iga jiraan in baara laba dowlad oo soo fadhiisan sidoo kale wada hadal xog gudbiyay in warunta weeye in runtii juhdi badan baan gelinay arinka ku saabsan sidii aynu heshiis u gaari lahayn inaka iyo dowlad Soomaaliland iyo ururka siyaasiga ee khaatumo waxaanu ku soo gabagabeeyay heshiis ka dhacay magaalada Caynabo ka dhacay ayuu ku soo gabagabeeyay bishii November waxaan maleynayaa tan hadan sidan si fiican xusto marka arinka wada hadalkii uu gabagabeeyay waa fulintii waxa haray marka fulintii qodob ka mid ah oo reer waa la wada guda galay wixii haray oo ay ka mid ahayd ma taqaan dib loo furo constitution kana wali waa inuu qabiyo laakiin arinka waa lagu guda jiraa heshiisna wuu dhacay marka wada hadal damaynoo ma hadnay waa fulintii wixii lagu heshiiyay ayuu bay noo harayna